gudoomiyaha maxkamadda sare ahna madaxa guddiga cadaaladda Somaliland mudane Aadam Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Tina Intelman oo ay weheliyeen maareeyaha barnaamijyada midowga Yurub Mrs. Maria iyo Cadnaan Saleebaan Axmed oo ka socday xafiiska midowga Yurub ee Somaliland. Kulankani ayaa ahaa kii ugu horeeyey tan iyo intii ay safarka ku timi safiiraddu dalka, kaasoo ay la yeelatay gudoomiyaha. Waxaana uu daaranay xog wareysi guud oo la xidhiidhay iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan dowladda Somaliland iyo midowga Yurub. Waxaana iska xog wareysteen arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaana doorka wanaagsan ee garsoorku uu kaga jiro sharciga oo la raaco iyo horumarka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadam Xaaji Cali ayaa safiirka uga waramay geedi socodka togan ee garsoorka dalku cagta saaray iyo doorka muuqda ee uu kaga jiro nidaamka axsaabta badan, maamul wanaaga, iyo xalinta khilaafaadka. Agaasta kale, Ambassador Tina Intelman ayaa uga mahadnaqday garsoorka Somaliland wada shaqaynta fiican ee ay la leeyihiin midowga Yurub. Sidoo kale waxay tibaaxday in midowga Yurub uu xoojinayo iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaana hay-adaha garsoorka dalka. ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu dhankiisa safiirka uga mahad celiyey kor u qaadidda iskaashiga ay wadaagaan labada dhinac, gaar ahaana mashaariicda ay ku taageeraan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha la halmaala ee la xidhiidha sharciga iyo amniga. wuxuuna u ballan qaaday in hay-adaha garsoorku ay diyaar u yihiin xoojinta iyo ballaadhinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac.